safiirka soomaaliya ee dalka tanzaniya ayaa warqadaha aqoonsiga waxaa ka gudoontay madaxweynaha dalka tanzaniya sida ay ku faahfaahinayso warkan wariyahayaga sucaad cabdicaziiz daahir marwo danjire sahra cali xasan ayaa waxa ay warqadaheeda aqoonsiga danjirnimo ee jamhuuriyadda tanzaniya ku wareejisay madaxweynaha dalkaasi marwo saamiya kadib munaasabad lagu qabtay aqalka madaxtooyada ee tanzaniya intii lagu guda jiray munaasabadda warqad gudbinta waxa ay danjire sahra xasan la wadaagtay madaxweynaha tanzaniya fariin salaan ah oo ay ka siday madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo iyadoo carabku ku adkaysay sida ay uga go-an tahay in ay hore u sii wado xoojinta xiriirka iyo iskaashiga labada geesoodka ah ee u dhexeeya soomaaliya iyo tanzaniya si horumar iyo barwaaqo u gaaraan labada dal dhankeeda madaxweynaha tanzaniya saamiya waxa ay soo dhaweysay safiiradda cusub ee soomaaliya iyadoo u rajeysay in ay ku guuleysato howlaha loo igmaday si ay u xoojiso xiriirka taariikhiga ah ee ka dhexeeya labada dowladooda sucaad cabdicaziiz daahir telefishinka soomaali cable magaalada muqdisho